marka hore bisinkan ku bilaabaya bismillaahir rahmaanir rahiim caawa halkan waxaan iskugu nimaanay kulan duco iyo barooro diiq aan ugu talagalnay inaan halkan ugu sameeyno guud ahaan North America gudoomiyihii lagu dilay degmada marka marxuun Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo wada taqaanaan halyay geesi ahayo ku dhintay magaalada marka dhibaatadii loo geystay intaanan wax yar u guda gelin dadka sida caadada ahayd ba halkan noogu qornaa waxaan marka u hore u yeerayaa sidaad u wada taqaanaanba diiniyan iyo dal ahaan iyo dad ahaan dadka Soomaaliyeed quraanka kariimka ayadaha quraanka inaan ku furanno kadibna aan barnaamijkeennii asaga ahaa gudaha u daakhilno haddana waxaan u yeerayaa sheekhi noogu bilaabi lahaa ayadaha quraanka kariimka uu noqon doono Sheekh Maxamed Cabdi تفضل أيان ليه الشيخ محمد عبدي نوجونا بالله آياته قرآنك ما ركتان وتلقلنا عاوينا برنامج كفر النو صدقوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم آياتها قرآن كا الله إنه أقبله الله إنه أنفعه آياتها سيقوبان هدانو قهدلو أدونكو حكول سنة هاي iyo aakhiraba waxa way koobtay aayadani suuradan yar ee wal casrihi aakhiriya adduunba way koobtay waxay ka hadlaysaa oo wax walba ku guda jira adduunka musiiba dhici farxad baa dhici wanaag baa dhici khasaara dhici wax walba oo quraanka ilaahay uu ka hadlayay aayadani yar oo suurada wal casrihi ay koobsatay marka umaanan iman inaan tafsiir galo inta markaan ka gudbo waxaan doonayaa inaan u duceeyo shuhadadii ku dhimatay gobolka marka sida arxan darrada ah ugu dhimatay gudoomiyihii degmada ahna jenaraal ciidamada ah xildhibaan hore ahaa haliyay qaran ahaa ku suntanaa nin nabadeed nin wanaag nin wada noolaansho hadafkiisu uu ahaa isukeenka dadka walaalaha ah midaynta walaalaha ku salaysnaa qalbigiisana ay ku taalay midaynta qaranka Soomaaliyeed sidii loo gaari lahaa midnimo qaran Allah u naxariisto isaga iyo intii la dhimatayba naxariisna Allah ka waraabiyo waxaan codsan lahaa marka u horeysa in faatixada aan u wada maray inteenan Ilaahay subhanahu wa ta'ala in lagu jiro Ilaahay baa og in Ilaahay u naxariisto wuxuu ahaa dambigoodii alla dhaafo bani aadamku intuu adduunka joogo de wax un baa dhici kara oo qof macsuumi oo nabi maxamed ahayn adduunka ma imanin marka waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada u maro in Ilaahay u naxariisto waan idin ka codsanayaa faatixada aan wada maro bismillaahir rahmaanir rahiim faatixada Allah uu aqbalo waxaan jeclaan lahayn inaan ku darsado in yar oo hadala khatiga quraanka hadii markaad furto waxa fiican inaad hadal la'aan ka degto laakiin waxaan jeclaystay dhibaatada meesha ka dhacday oo ah runtii mid deena qadiya taabatay oo dhiiganagii taabatay oo dhaqankanagii taabatay oo jiritaankanagii taabatay oo noloshanadii taabatay ma ahayn Cabdullaahi hal qof ma ahayn wuxuu ahaa boqolaal qof oo ku nool qulubtanada ama qulubta ummadda Soomaaliyeed ku nool buu ahaa gaar ahaan afka lagama dhowrayo wuxuu ahaa nin ku sintan gobolka Shabeellada hoose muxuu ahaayay nabadeyntiisa jiritaankiisa joogitaankiisa nin ku sintan buu ahaa waxaan jeclaan lahaa inaan erayo kooban ka idhaahdo arinta meesha ka dhacday arintaasi sidaan maqalay waxay ku dhacdaa la yiri nimanka arxalaawayaasha oo aan ummadda Soomaaliyeed chief iyo joogba u diiday ayaa isku qarxiyay baan maqalay sida de ma joogno oo meeshii hadaadan joogin waan ogahay wixii ma oran kartid sidaan maqalay oo meediyaha ka maqalay sidaasaan maqalay
laakiin haddaanu nahay qabiilka biyamaal afka ka dhowri mahayo waxaan qabaa anigu shakhsiyadayda waxaan qabaa cabdulaahi inuu ku dhintay fal qorshaysan qaramaysan laga baaraan degay lagu tashaday go'aan uunan shakhsi iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 100 iyo 1000 ay in ka badan ka tashatay baan qabaa nin weyna dekanadiisa waa og yahay meel kasta oo ay ku jirtana waxaan rajaynayaa haddii aan qaadano aayadda quraanka aan qaatay ee wal asr inal insana fi khusrin wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr anaga inoo taala laakiin waxaan qabaa cabdulaahi inuusan ahayn ninkii lagaga samri jiray arintiisa gobolka shabeellada hoosana biyamaal waxaa kaga dhimatay 8 dhaqan waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ku dhicin baa ku dhacay 8 oday dhaqameed oo erga ah baa isku meel lagu dilay waxaan leenahay ciddii gashay annaga dhibaatada naga gashay geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulaynaa mana deynayno insha Allah taala cidda qabta cabdulaahi inuu gobolka shabeellada hoose isagu karigii nin u ahaana iimaanka Allah ha geliyaan leenahay gobolka shabeellada hoose milyanis waxaa ku jira cabdulaahi ka geesan ka qadiyad fog ka wadanisan waxaan leenahay Allah uu naxariisto marxuumka intii la dhimatay laakiin dadka walaalaha ee deriska ah waxaan u soo jeedinaynaa walaalayaal wada noolaanshaan rabnaa walaalnimaan rabnaa ehelnimaan rabnaa soomaalinimaan rabnaa inay idin deeqdaan idin jeedinaynaa baaqa cidda ay anfici weydo waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay dadkii Talyaani la dagaalamay Soomaali oo ka cabsatay dadkii beerka u dhigay buu Cabdulaahi ka dhashay waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay magaca biyamaal deegaamada Soomaaliyeed ama koonfur galbeed ha deganaado ama xamar ha deganaado ama hargeysa ha deganaado ama juba meel shudooni ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal nabad baan rabnaa nabadu ha ina deeqdo dawladnimadu ha ina deeqdo deris wadaagu ha ina deeqo walaalnimadu ha ina deeqdo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ وما سنيهاي آياتها قرآن كون نوجو باللابنا ما ركتا جزاكم الله خيرا لنا هاي حسناتنا الله نقصي ودمانتين هذانا برنامج كان أسي جود قولي دون هدو الله ما يدين إن شاء الله وحن هذانا كل شيء يا حسن محمد مبارك وسجنا دتك أقون يهنده كسوجيدا رير شباب هذا هوسه يا نصر كسودويني حسن سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمان رجال ماشى السقوط تمد يجاليد السقوط تمد دمان تيم بسلامة إسلام كان يكون سلامة يا قبل يوركبا دمان تيم ورد السلامة يا سلام كديب وحندونا يا هالكنينا نوقت تعسيو waxaan doonayaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda reer koonfur galbeed meel ay joogaanba gaar ahaan ummadda reer shabeellada hoose si gaara weliba degmada Marka iyo beesha Biyamaal dhammaantiinba waan idiin tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee xanuunka lahayd ee ku timid walaalkeen Cabdulaahi Axmed Cali Waafow iyo akhyaartii kale ee la dhimatay dhammaanba waan idinka tacsiyeynayaa meelaad joogtaanba si guudna Soomaali oo dhan baan u tacsiyeynayaa iyo cidda nabadda jecelba dhammaan waan u tacsiyeynayaa waxaan leeyahay أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر لميتكم اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم اللهم وسع قبرهم إنك ندبضود الله إنما هو تشيو إيانا الله ونحريستو أنت أمريكان كجدبو وحيلة هاي هذا الكيان نصيب بديدوني ما هيو لمان ومدر كونفور قلبات وحنودوجنا هاي قبل كان أما استيد كان إلا وسو دولي أو شفت كسو دوشي عدو با كسو دولي نبديد با كسو دولي كوي ومدى الصوماليات با بإيي هورينا وحبا أنو ريبين هدنا إنا يعرب تيران كتالقشن با كسو دولي وحاكالون هورتا أن دوني إيانا إنا هالكن تعسي تيران يلي أنو قد بيوه دمان سيقود دولة إيتوبيا قارهان ستيت كصومالي ستيت إيو عيدان كي جيسيادها إليو بوليسكا u babacdhigay ee ka soo eriyay
shuftadii halkaa gashay ee ku baabi'iyey ee ku dhameeyey iyagana wixii ka shahiiday iyaga iyo shicibkoodaba dhammaan waan u tacsiyeynayaa acdama allaahu ajrakum wa axsana cazaakum wa ghafara limaytikum dhammaan waan u tacsiyeynayaa allah wixii ka dhintayna allah u naxariisto wixii dhaawacmayna allah u boogadhayo dhammaan cadowgana allaha soo qabta meeluu joogaba waxaan garanayaa oo aan ognahay walaalayaal in gobolkan lagu soo duulay koonfur galbeed si gaara degmada gobolkan shabeellada hoose shuftaa ku soo duushay cadow baa ku soo duulay horeyna way ugu soo duuli jireen haddana si cusub ayay weerar ugu hayaan gobolka shabeellada hoose ama koonfur galbeed iyo waddanka Itoobiya si isku mid ah loogu soo duulay weerar midaysan baa lagu soo qaaday waa weerar la isu soo maray oo la wada og yahay dadka halkaa degan ilaa Itoobiya iyo Somali State si midaysan baa loogu soo duulay waxaan ku faraxsanahay ama aan rajaynaynaa in aan waxba cadow ka qaadayno horeyna waxba ugama qaadin haddana waxba ka qaadi dooni maayaan ilaahay idankii waxaa loo baahan yahay oon ku baaqaynaa in laga midaysnaado halgankaas lagula jiro shuftada iyo cadowga Soomaalida iyo cadowga islaamka iyo cadowga ummadda ee aan waxba reebaynin een caruur reebaynin een haween reebaynin een oday reebaynin ee wax walba baabiinaya cadowgaas soo duulay ama dibadha ka soo duulay ama gudaha ka soo duulay in laga midaysnaado la iska dhiciyo cashira loo dhigo meeshay joogaan loogu tago waana loogu tagi indhaha saari doontaan haddii aan la yiraahdo meesha ay joogaan in loogu tago oo godkay galaanba laga dabagalo oo laga saaro way dhici doontaa waadna arki doontaan haddii aan la yiraahdo waxaan leenahay oo reer koonfur galbeed aan leenahay iyo madaxweynaha lafta gareen waa lagugu soo duulay adiga shicibkaaga nin noqo diyaar garow istifaac dadkaagana horey baad reer shabeellada hoose waa dayacday waa dawladda koonfur galbeed baa dayacday dayacaadda ka bii ciidamada meel walba gee xuduudaha gee dadka difaac dadkaas difaac waddankaaga difaaco dadka naftiisa difaac ciidamada liyuuga iyo ciidamada Itoobiyana waxaan ugu baaqaynaa shuftadaas meel kastoo joogtaba inay ka dabagalaan inay iska dhiciyaan inay ummadda ka xoreeyaan baan ugu baaqaynaa madaxda Somali State madaxweyne Mustafa Maxamed Umar uu kowga ka yahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in dadkaas cadowga in la iska dhiciyo meeshay galaanba laga dabagalo meel laba aan lagaga hadhin iyaga iyo waxa kaalmeynaya iyo wixii soo raacaba in la iska dhiciyo oo la cidhib tiro istisaal lagu sameeyo baanu ku baaqaynaa haddii aan la yiraahdo reer koonfur galbeedow haddii aan la yiraahdo iska dhiciya adkaysta guntada marada gaabsada iska dhiciya cadowgiina aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كل ورير كونفور قلبيد يا دمان جود أهان جيجا سوماليات واي مغلان دردارن كاسن إن شاء الله ويقادن دونان dadku Soomaalidu inay hal cadow leeyihiin waa halka ka muuqata waad mahadsantahay Xasan Maxamed Mubaarak waxa iga digniina insha Allah waxaad aragteen inaan rag ku bilaabay laakiin gabdha geesiyaal ah oo hal abuur oo qaaliska araga soo socda ragga ka qatarsanaan doona insha Allah marka hay sideenina ninkii waa maxay rag ku bilaabay rag baana socdo walina rag baan sii wadi doona laakiin gabdha halgamaa soo socda waxa kale iyadana iga xasuusinaa waxaan ogolnahay 3 iyo 4 daqiiqo ka badan maadaama wuxuu ugu talagalnay duco iyo tacsiye inay taan ugu talagalnay Allah u naxariistay General Abdullahi Ali Ahmed Wafow inaan soo gaagaabino haddaad aragtaan qof aanoo soo daba istaagay ama halka aan taagnahay macnaha waxay ka dhigan tahay aan isla ogaana waa lagu soo socdaa maaga iska gudbi Soomaha inta ila wada insha Allah haddana waxaan u yeerayaa horta wax yar baan rabaa inaan insha Allah Abdullahi Allah u naxariistay gudoomiye Abdullahi Ali Ahmed Wafow kumu ahaa wax yar oo ma aragtaa 2 minute aniga nafsadayda ii qabta daqiiqado baan rabaa wax yar inaan asagana bal insha Allah halkan ka xuso Abdullahi gaan ka hadlayna waa kumu ahaa Abdullahi Allah u naxariistay wuxuu ku dhashtay magaalada Jamaame 1970 wuxuu kamid ahaa Allah u naxariistay Abdullahi Ali Ahmed Wafow ganacsatadii degmada Jamaame ilaa dawladii dhexe ee
naga duntay oo taqaanaan 1991 wuxuu ka mid ahaa allah u naxariistay General Wafow saraakiishii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Ethiopia ku soo tababartay marka nin general ah aqoon badan u leh dalkan iyo dadkana u soo halgamay u soo shaqeeyo kani adag buu ahaa Cabdullaahi allah u naxariistay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii la soo doortay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Ahmed Adwada taqaaniin wuxuu kaloo ka mid ahaa halgamaa halyey Wafow ugu dambeyntii wuxuu hantiyey kasbadayna xoojinta iyo aga u dhiginta iyo xasiloonida ka shaqeynta guud ahaan shabeellada hoose gaar ahaanna waa ninkii al-shabaab ka sifeeyey magaalada Markayaga gaarkeeda hadda waxaan u yeerayaa insha Allah Sheekh Nuur Maxamed oo wada taqaanaan ku magac dheer Coosi ila soo dhaweey waana asagana deegaanka ka soo jeedo laf dhabar ah taariikh badan ku leh asaga iyo familkiisaba waa reer shabeellada hoose ila soo dhaweeya Sheekh Nuur agtiisa hadaan soo istaagana ha sii socdo assalaamu calaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي إن وما سوى استغرتنا وحبذا إلى هذا أنا وحبذا إلى هذا لكن ما دام أي تحيمان مهم تحين التعسي إن سيد هذا لقد واجينا إن تاريخ ذي هل يجي إن إن قبل كشبه لذا هوسه إن صار صعتان ما وصن كبحين واحد كليان ربعنا تأكيدي ذاتك يجور ري سيد وهاللين إن وصن كبحين إن مرة بس حسوس إنه إن وصن كبحين كلية إن دد إن عادي هاي نسكو بحين أو أها وح إن لسوء أبابولي تاسو أها دربي لكن سوي خلدمينو وحيوها استان هل عبد الله إنه ماشي جو وحيه المامين إنه كن عبد الله ماشي جوكت إن طبعا أنت حد إيجرتي أنت حد حاجة كرنا وحنا ملاينا يا مركي دعدي إلا يا حدرتان إسلا مركي أنت سوقفوت بالله سعاري marka ma ahan aaris way socotaa wali ma jiifno qofkii siraado way jiifaan ma jiifaan reer gobolka shabeellada hoose ma jiifaan wayna isku tashteen waxa kaliyoon aan macnaha aan kula dardaarmaynaa in deegaanka gobolka shabeellada hoose meel kastuu ka yimaado iyo deegaanka in jubbada hoose madaxweynaheeda inay ogaadaan meesha uu ninkaas ku baxayna kumanaan kala ku baxayso haddii la seexdo oo la is yiraahdo wixii way ku dhamaadeen meeshaan ninkaas baa loo dana looma dan lahayn qof kasta oo ka soo oo maanta tacsiidan ka qayb galay waa ku jira kiiskaas qof kasta meel kasta ka qayb galay tacsiidii Cabdullaahi waa la sugayaa waa loo yahay in u danqaday marka saas daraadeed qof walba waxaan leenahay hadaa isleedahay Cabdullaahi baa loo dan lahaa Cabdullaahi kaliya uma socdee intiinaan kalena iyo inta kale ee ka qayb gashay kulligiin waa macnaha waa calaamadooda ku taala ama waa ka kacaysaan oo iska celinaysaa ama waxaan lagu iimaanaa fadhigiin idinko fadhiyo Cabdullaahi muusan fadhin waan loo khiyaanay looma soo gali karin ma waqtigiisa dhamaaday سال صعوتان أنت عيدن كعلينا تصوف صحضي ويريسو داية لأن دتك أورونا ونحرس بدنا حدنا كل كاسيت إن سي أو بالك إن مرنبا اللي سكمدين إن لا يقاضو إن معناه إنه كنا راضو وحلا يراهدو هين إنه أحاضو وديتنا مرك والله اللي الواحد كليون ذي شيء وحيتها ملك استوجوكتان إن أوجاتان inaad ku wada jirtaan leenkaas marka saas daraadeed waxaan leeyahay walaalayaal ha laga kaca fadhiga meel kasta ay bahasha gashana inay nala gasho inaan ka daba galno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عوسي هدنا ومحسن هاي مركلة أدبد محسن تهاي هدنا وحن كحجنا يا إن شاء الله ساعدها نوصو كوبا ضبا والمكس وتجي ضبا ميل دير كيمد وحن قلت لقلنا برنامج كان دعاء يا معركة إن هل كان قلت تعسين ومرحون عبد الله علي أحمد وافو قدوميه مقالة مركا marka insha Allah noo soo gagaabiya si aan maaragta aan nin walba in yaro kooban oo muhiimadda u gudbiyo oo tacsida ah haddana waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Cabdi Casiis oo ah aqoon-yahan asagana laga yaqaano geygan ama magaalada tan ama gobolkan Minnesota magaalada Minneapolis Cabdi Casiis adigana waan ku faraxsanahay maanta inaad nalaga soo qayb gasho tacsiyadan soo dhaw baan ku leeyahay ila soo dhaweeya saxabkii igu soo dhaweeya Cabdi Casiis Cabdullaahi Cabdi Casiis السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تدوينها شرفت لميشان سكوي ميد مركور حقيقة دونتان سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كمسي ديرين هايو بعدما وقتنا ذاتك قار إليه وقت صلاة المغرب كان لجاري halkaan inaan tacsi ka diro aan u diro gudoomiyihii degmada marka generaal Cabdullaahi Axmed Waafow generaal Waafow kama uusan dhiman biimaal wuxuu ka dhintay dir marka waxaan jeclaan lahaa marka lagu dhawaaqayo in la yiraahdo waa halyeekii direed ee dhintay ayaan lagu koobin kaliya hal qoys kaliya waa nin dir ah dirow ka dhintay waa nin la yaqaano waa halgamaaweyn ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo asagana ilaahay ha u naxariisto wabillahi tawfiiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدن عبد العزيز مدن عبد الله عبد العزيز أدبو محسن هاي وحن عدسنا إن مركل إن شاء الله سدو يوسف جابيي عبد الله عبد العزيز وكذا إن يوسف جابسان ويا وقت كان إرينا يا ضد ميل ركيمد وحن قلنا ما لنا وكلن كدعاء التعسية ده هل كان وحن مركل كحسيا عاوة وحن لتشوجا نمن قديمي أو ريال أو هو عن سند جول كان مينيسوتا عن مقعدة هدان شيء هل كان وادق درجة أو يونيفرسال تي في يحكمال كسعودة وإرشاد عمر مانيفستو مقعيسة وعن وماركتان هدان إذن قدرة سجنا وسجنا هون كابل كسعودة لبدي تفيد أو جو أفكار دايريد أو جو أصلات بين لتشوجا مركا وارنا دو في عنصمها يقول صعبيها المرة يجنا أدنا وحن أيريا ما دام أن عصرنا وقتنا نيرينا يو عبد السلام شيخ عبد الله بن أيريا سجنا لبعض دقيقة نكيد دايريو كذا شيء سنسو استاجا يقول أوريا إذا كان هيا يهلا ده سوسو على رقف كاسجا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آديات باردين سلامي أولا نرد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين سلامتا كدي ولسكو دقيقة دقيقة عملوات دقيقة إنان كسو قابيو أولا الله نحريستو ولكن عبد الله علي أحمد وافو وشهيدي كعن كحقدران بعد الشيء أسوأ قرآن آخرها هي قرآن معلم قرآن بوها نبضون بوها habeen walba waa socon jiray asaga iyo xirtiisa nin wuxuu ahaa wadaada oo culimo ah oo diinta aad ugu dheer buu ahaa weligeena cid muu dulmina muun qaadanin marka nasiib lahaa de gacan qaxdaran baa dishay qofka hadduu noocaa yahay diinta islaamka waxay noo sheegaysaa inuu yahay ahlu janno marka asaga iyo intii la dhimatay saraakiil qaali ah oo lagu soo tababaray Turkiga oo dowladda Soomaaliyeed ay kharash badan gelisay iyo waqti oo loogu talagalay inay wadanka wax u qabtaan oo difaacaan ayaa la dhimatay iyagana Allah u naxariisto intaas kadib anu waxaan soo istaagay reerka la yiraahdo Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed ama Biyamal horta waxaan soo istaagay inaan Soomaalida af Soomaaliya ku hadasha meel walba ay joogto inaan u sheego caawa magacii la oran jiray Biyamal laga bilaabo caawa waanu bedelay waxaanu ku bedelay dhiigmaal baanu ku bedelay maxaa sabab ah geeska Afrika waxay noqotay meel dhib badan
haddaad qur-aankaaga akhrisato oo aad nabadda ka shaqayso oo aad nabadda iyo muxuu ahay dariis wanaag ku talagasho waa lagu daynaynin oo mid daalim ah ayaan ku daynaynin. marka dantu waxay kuu kalifaysaa inaad qoriga qaadato oo aad iska celiso daalimka kugu soo duulay. waxaanu ognahay haddaanu nahay odayaasha Biyamaal in dilkii Cabdulaahi Waafow iyo saraakiishii reerka u dhalatay dhammaantood Biyamaal bay ahaayeen. dilkaas waxaanu ognahay inuu ahaa dil qorshaysan oo aan hal dhinac ahayn, dhinacyo badan ka yimid. marka waxaad maqli jirteen Biyamaal wuxuu difaacay oo la dagaalamay Talyaani. waxaan u sheegaynaa Soomaalida ama koonfur ha joogto ama dhinac kasta ha joogto, waxaan u sheegaynaa laga bilaabo caawa magacii Biyamaal in loo bedelay Dhiigmaal oo aanu tusno awooddanada iyo dadnimadanada. in ninkii moodahayey inuu Cabdulaahi Waafow ahaa keligii 10,000 oo Biyamaal aan cid kale ku jirin. Shabeellaha Hoose dad badan baa degan, qabaa'il badan oo Soomaaliyeed baa degan. 10,000 oo hubaysan oo tababaran ayuu Cabdulaahi Waafow ka tegay. ninkii moodahaya inuu si sakhiran Shabeellaha Hoose dana khaasa uu ka yeelan doono, waxaan kuu sheegaynaa in 10,000 oo hubaysan oo Cabdulaahi Waafow kala ay joogaan. waxaan kaloo tacsidaa ayadana u diraynaa. waxay u muuqataa oo nasiib xumo ah dowladdan cusub ee madaxweynaheenna Sheekh Xasan uu madaxweynaha ka yahay. waxaa nasiib daraa inayna weli ayna ka hadlin kana tacsiyeynin dhibaatadii iyo masiibadii ka dhacday Marka iyo Baydhabo iyo muxuu ahaaye dowlad deegaanka Soomaalida. waa nasiib xumo. marka anuu ku sii dheeraan mahayo, sii geli mahayo meelo kale, laakiin waan ku celinayaa kow wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanu iska celin cid walba oo isku dayda inay dhibaato noo geysato. oo maxay ahayday 20kii sane u dambeysay nalaga gadaayay biyaha Shabeelle oo annagu aanu Talyaani ka kicinay nalaga gadi jiray. wallaahi oo billaahi oo tallaahi waanu dhaaranay haddaanu nahay odayaashii Biyamaal. Cabdulaahi Allah u naxariisto in aynan u soconaynin cidna, ama ha madoobaado ama ha caddaado, inaynan cidna u soconaynin una hirgelaynin in Shabeellaha Hoose iyo Marka ay dad kale ku raaxaystaan beeraha iyo jannadaas annaga oo adduunyada gabadh ay naga nooshahay. intaasaan rabay inaan u sheego Soomaalida. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا وحين شوقنا وقت صلاة وأدوكتين صلاة ماشي كوكو قبطو أيا لغتو كذا إن شاء الله وحين كنتو كندونا هلكن عوا وحن هلكن نسكوغني معنا هالمر كلا إن كسوع اليو ودعاء ما ركتان وجود دعاء إنه كلن دعاء يتعسي جنرال عبد الله علي أحمد وافو وأن وجود دعاء إنه ما ركتا السجا يوليبا أنتي لدمتي إيوه guud ahaanba Soomaali inta dhibaatada ku dhacdo ayagana inaan ugu duceeyno si guud aan u wada duceeyno dadkan dhagarqabayaasha ee dadkeenana dhiban inuu dalka Allah ka saaro. deegaanka Soomaalidana asagana waad ogtihiin rag halyeeyo geesiyaal inay iska dhiciyeen nimankii ku soo duulay oo ayagana maaragtay cadawga Soomaaliyeed ahaa. marka insha Allah waxaan ku soo afjarayaa hadeertan intaas waynu tukanaynaa. markaan tukanaan isu soo noqonaynaa wax walbaba waa bacda salaad. Soomahin aan isu soo tukanno. Assalaamu calaykum. horaan u gudagulayaa aan u gudagalayaa kulankay ducada iyo barorodiqi aan ugu talagalnay General Cabdulaahi Ali Ahmed Waafow oo aan maaragtay caawa iskugu nimin hadaanu nahay reer Minnesota magaalada Minneapolis. hadduu alla ma yadhin insha Allah waxaan u yeeri doonaa dadka ku xigo hadli doono hadduu alla ma yadhin. se waxaan horumarinayaa intaas inaan idina marnaba aanan ka marnaanin wariyaasha qiimaha badan oo ayagana nagala soo qayb galay meediyaha oo labadii wariyo ugu afka dheer aan dhihi karo gobolkan waa deeq darajo universal iyo xogmaal ka socda iyo Irshad manifesto ama Irshad Umar manifesto asagana home cable ka socdo waa laba wiil oo loo hoogi waayay soo dhawaadaan leenahay ayagana way mahadsan yihiin caawa inay nagala soo qayb galaan ducadan iyo baroradiiqan ugu talagalnay General Waafow iyo dhammaan reer Shabeelle iyo guud ahaan Soomaalida. haddana waxaan u yeerayaa nin aad
qiimo iyo qadarin igu leh sharaf weyn agtay ka leh sheekh xasan maxamed sheekh oo asagana reer Shabeellada Hoose ah inuu hal iyo laba kelmadood asagana oo tacsiyada halkan ka faro kadibna aan u sii dhaadhacno hadalkayagii iyo hayaankayagii aan ku sii jirnay saxab igu soo dhaweeya sheekh xasan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan maanta caawa meeshaan isugu nimid kulan tacsi iyo duco ah dadkii lagu dhibaateeyey degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose koonfur galbeed dhibaatadii ka dhacday degmada Marka dadkii lagu dhibaateeyey u weynaa gudoomiyihii degmada Cabdullaahi Axmed Cali Waafow iyo intii kale ku shahiiday oo ciidamo lahaa nabadoon ku jiray iyo dad kale oo badan oo shacab ah meesha ku dhintayba intaasba waa u tacsiinayna waxay ahayd muhiimadeen inta isugu nimid inaan inta kulanka tacsi iyo duco inaan ugu dirno iyo inta ku dhibaato oo dhibku ku gaaray ee hadda isbitaalada ku jira magaalada Muqdisho oo aan yaani leenahay ayagana Allah bogsiyo Allah u bogdayo caafimaad buux Allah siiyo inaan u duceeyno muhiimadda ugu weyn aan u nimid intaas ay ahayd talabaad waxa weeye Cabdullaahi runtii waqti dheer ma hayno anigu meel aan ku wada dhalanay degmada Jamaam aan ka soo jeedaa inkastoo saaxiibkayga hore Shabeellaha Hoose waa isku mid laakiin aniga Jamaam aan ku dhashay ku soo barbaaray asagan sidoo kale marka taariikh nololeedkiisa iyo nolol badan inta badan noloshiisa wax badan ka oga marka inkastoo muddo badan ay habeenna tahay waqtina aan haynin taariikh nololeedkiisa wax badan aan ka dhihi lahaa laakiin waqti ma hayno runtii dadkii waxaad moodaa habeenaan ugu sii gelaynaa waqtigana waa nagu ciriiri dadna waa iga dambeeyaa marka wax badan inaan sii idhaahdo ma rabo waxaan leeyahay marka hore aan u duceyno dhammaanteenba inta meesha ku dhimatay iyo inta hadda dhaawacaba inta dhaawac Allah bogsiyo inta dhimatana Allah u naxariisto inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'da wa kullu shay'in عنده بأجل مسمى ومن يقتل يموت بعمره لوا أنا نيجا دور دينتينا وقت عبد الله معامرة بدنا لو سمي أنتوا ماشي وجوجي يعني أنت مركا لف الشلية سنوين بدن أما وقت بدن لف الشلية أو معامرة نوع عنا وكلات أي وحكي بدن بلو سمي وحبان بيهد لكن وقت جيسي أيا وحوها ما أنت ينوبح marka alxamdulillah waxa qadarka Ilaahay baan anaga u aqoonsanahay sidaadana cadaawadu waligeed adduunyada way soo jirtay wayna jiri doontaa waqtigana waqtiga kasii dambe adduunyada kasii xun yahay sida maaragtay xadiistu noo sheegtay cadaawadu way badan tahay annaga hadda faahfaahin dheer ma sii galayno laakiin waxaan ognahay cadaawada oo gobolkaas Shabeellaha Hoose khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan degmada Marka yaani waxaad moodaa si gaar ah inuu cadaabad badan u leeyahay xaqiiqda dhabta markaan ka hadalno wax la wada ogyahay waay Soomaaliya inteeda badan way ogtahay laakiin wax kasto noqotaba Cabdullaahi waa dhinta Allah u naxariisto intii la dhimatana Allah u naxariisto intii hadda bukaan u jiftan Allah bogsiyo laakiin waxaan leeyahay waxba u baaqan maayaan haddii Ilaahay yiraahdo waxba u baaqan maayaan dadaalkiisii iyo wuxuu ka tagana waa socon doonaan haddii Ilaahay yiraahdo asagana waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa oo waasici ehelkii iyo qaraabadii iyo intii ma aragtay khaasatan aaciladii oo isaga ka tagay kulligood sabar Allah siiyaan leenahay waqtiga aan noo musaamaxeen wax badan inaan yiraahno marka waxaan leeyahay dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaanba nabad waxaan lagu waayay yaani dhibaato isdil iyo waxba lagu ma keenay haddii wax lagu keenay 30 sano Soomaali isdilaysay walina meesha ay taaganta
cid ka adkaatana ma jirto weli cid la baabi'iyey ama la bixiyey ma jirto 30 sanana waa la isdilaa marka waxaan leeyahay intii caqli qabto waxaan jeclahay inay ku waantoodo wixii hadda dhacayo maanta weli alaan Soomaaliya ka socdo iyadoo maanta dawlad Soomaaliya ay jirto ciidan jiro mashaakil kale iyo barbaleen badan wadanka jiro laakiin dhibaato badan ay jirto haddana weli cadaawadii iyo isdilkii iyo xiqdigii waa socda marka waxaan leeyahay ilaahay marka anaga kulankeena muhiimadda uu meesha ugu nimid waxay ahayd inaan kulankaasi tacsiyada ah iyo ducada ah inaan dadkaasi meeshaan ma aragta aan maanta isugu nimid inaan ugu duceyn uguna tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo intuu Soomaaliya oo u danqanaysa dhamaanba inaan ugu tacsiyeyno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدر شيخ حسن أدبو بهزين هاي هدنا وحن وير هالكلمة أنسينا يا عبد القادر عمر يوسف ولا لها مركعة ما دام وقتك وأنا بريس نو إرينا ينا وحن دوني يا إنه ما ركتها هالكلمة أنقصوا قوبه إن شاء الله وقتك أدنا وير كسروا عبد القادر هذه أنا هل يلا كلمة دون ما شاء الله ما سن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله runtii marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacsiyeynayaa ya geerida naxdinta leh maaragtay ay soo maleegeen qolooyinka maaragtay nabadiidka ee Soomaaliya ay ku dileen General Abdullahi iyo dhammaan intii kale to markaa la socotay oo saraakiishii sare intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay ilaahay oo boogadayo generaalka iyo intii kale ku dhimatana ilaahay subxaanahu wa ta'ala naxariis janna Allah ka waraabiyo run ahaantii waxa aad iyo aad maartay naxdin u leh in ay maartay qolooyinka maleegaya maartay dilka iyo haldoorka maartay dalka Soomaaliya kuwa beegsanaya inay yihiin maartay kuwa haba yaraatee aan maartay damiir lahayn oo moodaya haddii ay hal qof oo maartay hal door dilaan inay guuleysteen run ahaantii taas maartay wax damiir ee maaha Soomaaliyana maartay hore u soconaysaa qof maantay maartay ay naf ka qaadeen kuma guuleysanayaan run ahaantii waxaan leeyahay General Wafow wuxuu ku socday maxay ahayd horumar inuu magaalada wax ka bedelo run ahaantii aniga group waxa jiray oo walaalaha marka cadii aan howlo wada wadnay bridge uu rabay inuu ka dhiso magaalada waa aragteen magaalada meel laga soo galo ma aysan lahayn hal doorkeena ugu weyn uu ahaa oo aan fiirsanaynay run ahaantii halkaasna kuma hakan doonto haddii ilaahay yaraado hore u soconaynaa bidin illaahi tacaala bridge-kaasna waa la dhisayaa isagaana loo magac dari doonaa bidin illaahi tacaala bridge-ka General Wafow ayaan ugu bixin doonaa bidin illaahi tacaala marka walaalayaalow hore aan u soconno insha Allah haddii ilaahay yaraado intii dhimatay oo dhammaan ku dhimatay gobolka Shabeellaha Hoose wiigii hadal soo dhaafay iyo maalmihii hadal soo dhaafay xilwaanada ku jireen dad badan oo ay qolooyinka nabadiidka ay laayeen run ahaantii dawladda federaalka waxaan dhihi karaa maxay ahayd waxay gabtay arrinkii security-ga oo dadka shacabka loogu talagalay marka dib ha u eegto arrimahaasna jawaab culus ha ka bixiso sida ugu dhaqsaa badan oo degdeg ah walaalayaal oo adinkana dadkiina maaragtay maanta isoo xalqaamay halka yimi reer Minnesota iyo dadka dhammaan daafaha dunida naga daawanaya waxaan leenahay aad u mahadsantiin jazaakumullahu khayran jazaa generaalkana maaragtay bridge-kaas ha loogu magac daro horaan u soconaynaa bidin illaahi tacaala dhammaan intii ku dhimata Allahu naxariiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adiga mudan waa mahadsan yahay Cabdulqaadir ma sha Allah thank you waad mahadsan tahay waxa iyadana barnaamijkan qayb weyn libaax ka qaatay harwanaag oo asagan Cabdi Xafiid aan sugayno ma aragna laakiin waa sugi doono harwanaag dhinacyo badan bay barnaamijka iyadana qayb nagala qaadatay haddana waxaan u yeerayaa gabar halgamaa ah gabyaa ah geesiyad ah oo arrimahan iyadana reer Shabeellada Hoose aad uga dhidhiday Faaduma Sheekh Cabdi Maax ila soo dhaweeya iguna saxabiya gabadha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال السوقايا أملينا فاضل الشيخ عبدي واي
dhammaan marti sharafku waa salaamayaa dadka caawa halkan kasoo qayb galay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leenahay caawa waxaan iskugu imaanay waa baroor diiq tacsi annagoo aada u wada murugaysan dhibaatadii ka dhacday shabeellada hoose khaasatan magaalada Marko ehelkeenii iyo qaraabadeenii iyo dadkeenii meesha lagu laayay annagoo aada iyo aada uga xun ayaan caawa halkan u imaanay walaaleena ayaan maxaan ku la qaybsanaynaa dhibaatada inta anaga dareemayna iyaguna dareemayaan inta kasoo qayb gashayna waa ku mahadsantihiin aniga hadalka waa la iigaga fiican yahay insha Allah sida iiga barateen waxaan soo gudbin doonaa tix buraanbur ah dhageysi wacan maanta aada u qiiraysanay haddaa wax qaldan iga raali noqdo وفودي مشهدي سكبيه جنا وهانجلجلان وفودي مشهدي سكبيه جنا وذاجلجلان ورددي كمي ويا يقسين كنا يقمدين ورددي كمي ويا يقسين كنا يقمدين ilmahayga gaslaysa jirkii bay dubaaxinaa wafow gudoomiyaheenibay maanta naga dileen gacaliya xigaala galihilyoonay geeridaan gaashaanbir buuno oo ahaa ay geesigahan la dilay dadkiisa ninaba halu galo geesiyoho wahay wadani dal jaceyl ya beel dajiyoho wahay wadani dal jaceyl ya beel dajay naga dileen godka lagu janeeyow sameher baan dogsanaya allow geesigahan la dilahay geesigahan ku daa allow weeray baan gudbinahaya iga ajiib allow ducadeena aqbal gulabahatee gabayga tacsiya weeya erehay baan gudbinahaya gabayga tacsi weeya erehay baan gudbinahaya jarnaa la duceysan haldoorey naga dileen damalkan harsaneyni haldoorey naga dileen cadowga kuwa soo dira ayoo shirqoholka dhiga qaraxa kuwa soo maleego dambiga alohow dabandaabiya shirqoolayaad maanta noo dhigteen dabandaabiya qarsoon ya dagaal hoosabaad wadaan cabdiyow dal xureeya waa afow haddaha disheen cabdulaahi dal xureeya waa afow haddaha disheen damiir laawayaalow dareeskaadinagu dishaan colaadan dameynin dakana dhexdeenayaal wafow colaadan dameynin dakana dhexdeenayaal wafow waa geesiyo aan ka gaabi kareen ragii talyaani gubay bay gadiisu tahay wafow waa geesiyo aan la gaari kareen ninkii gablan moodayo geesibuu wahay toban kumanaan gadiisibaa geeseena tuban ninkii gablan moodayo guuldaraad u tegi karama lagu saaryow ducaan kugu kaba ahyaa karama lagu saaryow ducaan kugu kaba ahyaa wafow kartidaadi buu ugaag dhambahan ka qoray
cabdulaahi kiinbuu ahaa ay koonka wada anfacay cabdulaahi kiinbuu ahaa ay koonka wada anfacay waa raggii talyaani kiciyo kartida badnaa waa raggii talyaani kiciyo kartida lahaa korneela saro waa ay kaalin sare ku jira korneela saru waa ay kaalin buu ku jiray nacabka kii kiciyay bulsha kababowaay nacabka kii kiciyay bulsha kababowaay bulshada kii kaabi jiro oo kaalin sare ku jiray waa ninaanan kiish wadanino oo kaashna mehel dhiganin oo ciidda Soomaali calanka u dhimanaya oo ciidda Soomaali calanka ugu daafaca dhammaan Soomaali duco ay kugu kiishayaan dhammaan Soomaali duco ay kugu kiishayaan karama lagu saaryow jannadii fardow sagoro kariim waa ilaahay ducadeena la aqbalo markay shan wajiilayaashiinoo shireen shaydaankii cadowga sharkaada maha ku shiday shidada iyo leenta diilkayna shaaciyeen shariif iyo sheekhyadii shababkay dileen xamiilashinkeed gale ay basku shaaciyaan magaca al-shabaabna ceebtayo madaxyeen jarnaa la duceysan damahalay naga dileen godka lagu janeeyow sameer baan dogsanaya godka lagu janeeyow sameer baan dogsanaya kuwii gablan moodayo owgeysibaho wahay kumanaan gaafo ow lamida geesahina tuba kumanaan gaafo ow lamida geesahina tuba haddaad isku gaarta walehe guuldarahad la kulmi iga raali ahada intaasaan kusoo gabagabeynayaa ma sii wadi karin insha allah kama okay marka waad mahadsantihiin ma sha Allah waad u jeedaan abwaanadii aan soo wadnay iyo wali abwaano kale oo maxaa jiro gabdho oo halyeeye ah ma sha Allah hal mar iigu saxabiya si waafaqsan oo xoog leh Faaduma Sheekh Abdi Maax hal iigu saxabiyo ma sha Allah waa halyeeye qaran كتاب بوقتنا بعدها بقى كجلسة إن شاء الله هذا واحد إلى السود ويتان وان إسرائيلنا ياي شافعي بان قطن بنسين توناي لكن قبلها مرة هدي عصرين وان إسرائيلنا ياي إذا بنت نور أحمد أو دتك ماشى دتك هذا اللي قولي باتيي حنونا بدن سوق جاري قوس كذي دتك اللي قول لا يا ماشى كم إذا أنا هنا يبلغ حقاش شعور هذا كجدي سو يقول السود ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي ويني وأذن سلامة أهل كيجي وحي أنت ماشان أن اسكوجود نمت وحيت هاي بررديق يا مرجو يا على الحماء يدبعتدي نسوق جارتي أن هل كان اسكوجود نمت هذا نكور عليه في صومالي غير اللي يجي في عين هاي وحنا هاي شوالة ده خاص يقرر على هذا مركوج الرئيسه مركا لبعض وأذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون لبعتدي دعضي أبوه الرأي ولالكينا عبد الله وافو كوحيكت مركا لغصور نماذا معي عبد الله وافو مقالة مركا دادكي لغو دباتي سيقوني أي أطابتان هاي أنيقا محالي هذا أما دأدير يا دأوين والد يا ويل بمحالي هذا سحن أي معنى دتك أي
ku degmataan anigaan gooni ahaan aniga binti nuur haddaan aho marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wax kale ma dhihi karo waxaana ku baaqaynaa nabad iyo gacnaha in lees qabsado tan keliyana ma ahee maxaa la yidhaahdaa 9 qof maalin guri noogala gubay cid ka dhiidhasa male hooyo waayeel 9 jir iyo 8 caruura guri noogala gubay mar walba ananka dawladda xasan sheekh maxamuud waan cambaareheena marka maxaa la yiraahdaa 8 oday dhaqameed meel lagu gubo awr in lagu qarxiyo cid ka dhiidhasa ma jiro marka maxaa la yiraahdaa daan iraahdo sacninkiis dabada uga fadhiin hore kama istaago marka annanka isku fadhin hadaan biyo ma la daana ama beesha direed annanka aan wax qabsano isku tashano shalay maxaa la yiraahdaa biyaha nagala gadaay shalay maxaa la yiraahdaa qadar lugta madaxa nagala saaray marka inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un annankaan macna dhibaatada waa annanka raali iga ahaado af Soomaaliga maxaa la waliga fiican yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلي ويل ضدك ماشي تسوي مع دكتور عيد السلامي. آد حقوق فرح سنة كقبل أكسوق بشين تاع السودان. ولا يالو إلى إذنك سبحانه وتعالى وحلا كبرينا ضدك إنتورتين ولا ونحرستو. أنا كان ونقدر نحرستو ضدي قعنك حق درنا هذا الشيء. كل قف بمر ونبودي منايا. قف كدلي كل أسجنا ما أنت فرحتكم منولو. هذا أمرنا فرحتكم نولين يجنا فرحت ما أنت مهستان. marka ilaahay subhanahu wa ta'ala marka hore duco waaye iyo tacsiimeesha waxaan jeclaanahay inaan u duceeyno ilaahay samir iimaan anaga dhan hagna wada siiyo anagana inteena ma aragtay qurbaha joogto waxa soo jeedin lahaa dadka diaspora ah waxa aan really jeclaan lahaa in ma aragtay xoogaa uu noqdo last time isku imaano codsanaya codsi oo from me waxa aad u jeclaan lahaa in aan aragno siiba wiilasheena because anaga dumaraan nahay awishina anaga nid gareysaan oo aan noqotaan leaders Cabdullaahi camal ah aan ka bareeyna oo ma aragtay anagana ku seexano ku tirsano sida walaalkii Cabdishakuur uu sheegay Sheekh Nuur ma aha Cabdullaahi kaliya target waa anaga oo dhan maanta ani magaaladeeda marka ma aadi karo aka enjoy badeedi iyo marka meesha yaraan ku ciyaari jiray ma aadi karo is kind of very sad ma fahanti marka waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu isxil qaamo oo qofna qof kale waxba ka sugno qof walba wuxuu sameyn karo uu sameeyo taasaan jeclaan lahaa hadii igu agri gareysi hadaa agri gareysaan oo ogolaataan inaan ma aragtay saas aan sameeyno intaan joogno please quality ayaa fiican quantity wax ma taro ya marka waa kaas walaalayaal igan raali adoo ku dheeraadaya assalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قبل هالمرة يقول صعبيها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مركلة وحنا إذا كعصنا يا فاطمة إن هذه وصعب سنة يدنا جيسيات اللي بأحد ما شاء الله هل يكون معنا موجين وجنتدي يو جبادي يو جنانت كيفان شوقنا وحن أير يا قفكي وجودن بيه برنامج كيني عاوز أساسا قصوا في جاري دونو وحن أير يا هدو الله ما يدين هدنا شافي شريف بن أويريا أو نقول دونا نقف كنا نقول تنبأ كدمنا سواء كسوة جبين دونا هدو الله ما يدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الثناء لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد مركه روحانو ما عندك يا ولا لها شرفت له nagala soo qayb galay tacsida haliyadii dhagarqabayaashu ay inaga dileen magaala madaxda ama xarunta gobolka Shabeellaha Hoose markacadey inta kadib anu waxaan ahay qofka u dambeeya oo khatimaya marka hore waxaan waxaan u mahadnaqayaa labada idaacadood ee waaweyn Universal oo uu ka socdo deeq darajo iyo walaalkeen Rishaad oo ka socdo Hon Cable sida sharafta leh dulqaadka leh ay waqtiga inoo siiyeen aad baan ugu hambaleynayaa waxayna noqon doonaan customer-keena insha Allah haddaanu nahay dadka samaha jecel Soomaaliyeed ee u halgama xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo sugidda nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed inta kadib iga raalaada yar balaqay inaan ku yar dheeraado wana soo gaabi doona insha Allah mujaahidkii weynaa iyo halyeeyadii la dhintay taariikhdooda wad kooda dheegsan tihiin
muddo 10 sano ah ayay waxay hor taagnaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan cadowga koonfur galbeed gaar ahaan cadowga dadka gobolka Shabeellaha Hoose Soomaaliyeed iyaga oo in badan soo galay dagaalo isdaba jooga iyo halgan dheer kana badbaaday shirqoolo dhagaraysan ilaahay maanta wuxuu qadaray maadaama ajashoodii gashay ilaahayna uu yiri قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ساعة دودي بقى شيء الله أوفصلي إن شاء الله جيسيدا ماشى كل انتهي رحل أي مانتين وقت تجين وحيكات تجين دار النبضة وحيكات تجين أمدي شبه الله وصو جمعاس ولا يستطاع صومالي ورن واستعال وحيكات تجين عيدا آلية وتوبران oo u badan ciidamada dawladda Soomaaliyeed haday yihiin ciidanka argagixisada wanjala mar walba ee danam gorgor iyo haramacad iyo ciidamada daraawiishta kuwa nisa iyo kuwa deegaanka ama ciidanka madaniga ee deegaanka taasna waa dhaxal ay uga tageen ummadoodii ay kaga tageen gobolka Shabeellaha Hoose ilaahay ha u naxariisto annagana ilaahay ha nooga daba naxariisto waxaan rabaa inaan u sheego halyeeyada u taagan inay difaacaan ummadda Soomaaliyeed reer koonfur galbeed iyo gobolka Shabeellaha Hoose haddaanu nahay qurba joogta ama jaaliyadaha ku nool North America iyo Europe in aanu halgankii aanu ku taageeri jiray aanu maanta saddex jibaarino oo aanu garabkooda taagannahay hadhiga habeenba inaanu la joogno ayaanu u sheegaynaa iyagana waxaan ka codsanaynaa dadka reer koonfur galbeed iyo geesiyaasha iyo shacabkuba in ay gacmaha isqabsadaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba oo ay u istaagaan difaaca ubadkooda iyo hooyooyinkooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed inta kadib waxaan rabaa in yar inaan ku bayro iga raali ahaada madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan fariin u dhaafo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan fariin u farayaa waan u jeedaa dhagarqabayaasha ama nabadiyadku waxay duulaan ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan maamulka ama dawlad goboleedka koonfur galbeed waan u jeedaa qaraxyada iyo dhibaatada loo geystay halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed iyo gudoomiyaheen Cabdullaahi Waafow marka ku sugnaa iyo kuwii baydhaba ku sugnaa sidii wasiirka cadaaladda Xasan Lugbuur uu dambeeyayba marka dhanka saxaafadana dhibaatadu way socotaa iyo weerarku waxaan ku leenahay Cabdicasiis Lafta Gareenow shacabkaagu way ku jecel yihiin waa lagu garab taagan yahay jaaliyaduna way ku garab taagan yihiin u istaag sidii dadka reer koonfur galbeed ay isu difaaci lahayn oo midayn lahayd waxaan ka codsanayaa gobolka Shabeellaha Hoose madaxweyne ku-xigeenka maalmaha kamid ah insha Allah waa la magacaabi doonaa in loo magacaabo nin xambaarsan hadafkii iyo maaragtay riyadii General Cabdullaahi Waafow ahaa in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed gobolada ku nool waxaan kaloo ka codsanayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose isna nin fikirkii mujaahid Cabdullaahi Waafow xambaarsan inaad u magacaawdo waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha ama duqa magaalada Marka inaad u magacaawdo isna nin wadadii Cabdullaahi Waafow haya oo xambaarsan fikirkiisii iyo riyadiisii kana rumeeya inta kadib waxaan la hadlayaa dawladda maanta Soomaaliya lagu magacaabo hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inaguma cusba 5 sano oo hore ayuu ka ahaa Soomaaliya madaxweyne 5 sano uu joogay dadka koonfur galbeed gaar ahaan Shabeellada Hoose waxa ku socday dagaal isdaba jooga iyo hagardaamooyin dhagaraysan shirqoolo aanu ka xasuusano odayaashii 8 ahaa ee lagu shirqoolay degmada leega agagaarkeeda isla markaana mas'uul ah Xasan Sheekh Maxamuud baaristii xilliga la sameeyayna uu hor istaagay waxana uu ka qabanin iyo dadkii lagu soo duulay Shabeellada Hoose gaar ahaan waxaan ka xasuustaa lambar 50
oo ciidamo shaarka dowladda iyo qalabka dowladda sita xilligaa ay barakiciyeen oo ay gubeen iyo caruurtii la gubay intii isagu madaxweynaha ahaa iyo xilliyadaas oo dhan isaga ayaan maaragtay taas aan ku eedayn jiray haddana aan ku eedaynaynaa waxaase la yaab leh 5 sano uu maqnaa xasan sheekh maxamuud madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu meesha joogay gobolka shabeellaha hoose nabad buu ahaa ciidamadii way dhismeen dadkii way heshiiyeen balaaya kama jirin 2 bilood hadda markii uu soo laabtay 2 bilood kadibna waxaa dhacay dhagartii ugu weyneed oo mas'uuliyiintii gobolka iyo koonfur galbeedda ee shirqool dhagaraysan oo loo adeegsaday nabadiidka axmaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed hagardaameeye mar walba ay fuliyeen arintaa ayada ahaa Cabdullaahi ninka Xasan Sheekh Maxamuudow waxaad ii jirtay qabya ninkeedii baa dhameystira waxaad kale oo ku ololeynaysay adduun wada nabada iyo Soomaali wada nabada marka eegto waxyaabaha iminka dhacaya qaabka aad u socoto waa bilcagsi macnaha qabyada waxaan u fahnay dadkii aad shalay tala dagaalamayay dhibaataynaysay inaad rabto inaad sii dhibaatayso ayaan u fahnay Soomaali oo dhanna inaad macnaha waxaan u fahnay isku wada dirayso adduunkana nagu dirayso marka adiga ayaa ku taala laakiin anagu farta ayaan kugu fiiqaynaa ka joog Xasan Sheekh Maxamuudow waanu ku tuunsanahay horena waanu ku naqaan haddana waanu ku naqaanaa intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وما حسن هاي شافي شريف أساقنا هذا الهلمام كما جري سارا ويرا يا هدنا عبد الله محمد سارا وحن خير يا قلبي ما دام أي شكر هداية يسوق عدي أي قبله اللي قرب تاجنيت سارا وملينا يوم مركا عفوا يقرأ لي هو سارا هذيك أنا كالي كلمة هذا قيمها بدن هل كان كتشيدي برنامج كنا أساسا كصواف جري دونا هدو الله ما يرين إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه mahadsantiin kulanka maanta ka soo wada qayb gasheentay tiiraanyadii nagu dhacday tacsiidii kululeyd oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan gudoomiyaheena Cabdullaahi ilaahay naxariis jannaha si gudoomiyaha Cabdullaahi Ali Ahmed Waafo hada oga naxayso waxdii aliseedii marka tacsiidaas maqlay ta kala labaad waxaan halkan ka cambaareynaya dawladda Soomaaliya ku meel gaarka Xasan Sheekh dhibaatadii hore oo noo geystay midii labaadeed ba haddana soo laabatay waxa aad u cambaareynayna haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan beesha Biimaal dhibaatada lagu hayo baabiinta ciribtirka hantadooda la boobayo dilka dhaca waxa soo dhan waa ka dhidhideena waxaan leenahay haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan markoo magaalo madaxda waxaan leeyahay revenge ha arsadaan bale iska celiyaan hadday run sheegayaan gobolada kala ha tagaan hadday run sheegayaan waxay tagi lahayn gobolada kale goboleysiga sida Soomaaliland oo kale way tagi lahayn ma tagayaan because dad maskiin oo ahlu quraan oo ahlu diin oo geedaha hoostooda quraan ku akhristo bay ku daba meereysanayaan maanta dhan daba ceersanayaan marka waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco qoriga akay ha la barkado ha la iska celiyo qaniisha ka fajiso فسان الله هاي كل ساسان كوابين يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما هسنتهاي سار مركل يقول صعبية ما شاء الله برنامج كنا عاوة قيمها بدنا وقلت لك الناي كلنكي دعاء يتعزية جنرال عبد الله علي أحمد وافو ولي أنت كلو لشهيدي وحن لنا هي كديجينا بقى نقول اسكت دوبان كوا أونلاين كوا شنطة قاردود أدونك كلا جوان هل كان أوغا موقنو إنا لله وإنا إليه راجعون انت دمتين ماركت الله أن حريستو تدك يفهم الكود يحاسس كودي إلمها يا أنك أولي بديكان كسو جدنا يجود هان دالك الصوماليات بهدي أهين داد جيسيين أو ليدر أو هالجميال أو الجود هذا وحن لنا هاي إلهي قبر كوده النوريو كتاب كوده أنت مدكت الله كسيو إذن كان إن تكسر قبل كشان أدبد أمها سنتهين هروناك أيضا إن برنامج كان عاول قيب وإن قال قادته أدبد أمها سنتهين هاي وحاكلو أيضا أد أمها سنون هل كان أمها علينا ميديا هناك سوق قبلي دق درجة يونيفرسال تي في يحكم على كسعودة يو إرشاد مانيفستو أما إرشاد عمر مانيفستو أسكن هون قبل كسعودة إذا كانوا واحد لنا هاي واد مهسنتهين برنامج كان إن نلدا ديسان
marka insha Allah aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kulanti dambe.